xildhibaan maxamed xuseen meedhane oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacwada laga gudbiyay xildhibaan maxamed abib yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan meedhane oo hadalka sii wata ayaa waxa uu fariimo kulul u diray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ay ku wada jiraan iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxana hadalladiisi ka mid ahaa awli ilaahay bin mahadli mahad ilaahay fisku waxa maanta shirkaygan jira ay daaran yahay weerarka ku yimid xildhibaan ka mid ah xildhibaanada reer Awdal. Mana dhacaysa intaan nool nahay haddii xildhibaan reer Awdal la taabto. Anagu waxaan aaminsanna 16 xildhibaan ee golaha jooga 16 xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynuhu haddii xildhibaan reer Awdal la taabtaan inaan 13-keygu asilayno aan meesheena ka dareereyno beesheedana aan la hadlayno sidaan wax iskugu darsana waxa ahayd beelo beeshii de kale inala waxaynala lahayd way tagtay run markaynu ku wada hadlayno beesha dhexe iyo beesha gadabuursi baa wax wada leh haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan mid suurtagalaysa maaha waxaan aaminsanahay anagu 13-keygaas mid ka mid ah haddii la taabto ummad baan matalnaa waan ka dareereynaa meesha waana suud casilayna run markaan idiin sheegno haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysa ay qabanayso madaxweyne kii ciidanka soo jebiyey ee kaareeyaashii calanka soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii maxaad xilka uga qaadi weyn qabyaalad baad ku shaqaynaysaa annaguna qabyaalad baan inakayaga ku difaacayna waxba la kala qarsan maayo tan qaawanaa bal isu arkay rumar aankaan run kuu sheegno baashu xadkii baad soo dhaafiseen ay lahayd indhoola waxa la yidhi ma la qayoodo ma xishoodo ma cabsoodo qabyaaladda beesha dhexe halkaasay marisa war haddaydaan xishoonayn xishoon mayna annaguna runtu waa sidaa cabdicasiis cige wararka honkeybil Buurama.